qorigan waxa lagu magacaabaa AK47 waana mid kamid ah aaladaha dagaalka ee lagu kalsoonida badan yahay. qorigan waxa lagu tilmaami karaa inuu kamid yahay aaladaha dagaalka ee dooqyada ugu horeeya soo gala markay timaado goobaha dagaalka, maadaama qoriga noocan AK47 uu awoodi karo in daqiiqadii marka uu tuuro 100 xabadood. sida muhiimka uu yahay adeegsiga qoriga noocan AK47 aadna markaasii u adeegsadaan jabhadaha iyo dawladaha intaba waxa markaasii suuqyada hubka lagu kala iibsado uu kaga jira qorigan AK47 kaalin aad u muhiim ah. adduunka idilna waxa markaa la qiyaasay inay yaalaan wax ka badan 100 milyan oo qoriga noocan AK47 ah. wax badan oo muuqaalkan ku saabsan waxa ku qaada dhiga doona xogo ku saabsan qorigan AK47, balse intaan u gudagelin muuqaalka marka waxa ku xusuusina in muuqaalkan alla gareyso si share gareyso haddii aadan ka mid ahayn bahawinta nagu xirna inaad nagu soo biirto waad ku maasantaa waqtiga ku bixinaysa daawashada muuqaalkan aanu gudagalno muuqaalkeena maanta. automatic Kalashnikov ama AK47 waa qoray ay ka mahadiyeen soo saaridiisa midowgii Soviyetka maadaama xilligaas ay markaa cadaadisyo kaga imaanay ciidamada Jarmalka. qorigan lagu magacaabo AK47 waxa ikhtiraacadiisa lahaa ninkan oo lagu magacaabo Mikhail Kalashnikov, waxaana ninkan ciidanka Soviyetka markaa ku soo biiray taariikhdu markay mareysay 1938. soo ifbixida dagaalka labaad ee adduunka ciidanka Soviyetka waa kuwa dhibaato kala kulmaya ciidamada Jarmalka maadaama xilliga ciidamada Jarmalka ay adeegsanayeen qori darandoori u dhaca, halka ciidanka Soviyetka markaa dagaalka sidii kaga hortagayeen Jarmalka u adeegsanayay qori aan darandoori u dhicin. cadaadisyada ay kala kulmayeen ciidanka Soviyetka dhanka Jarmalka waxa ay keentay in la raadiyo xal si kastoo markaa looga hortagi karo ciidanka Jarmalka ee Naaziga markaa uu hogaaminaya hubka ay wataan darandoorigana mid u dhigma markaa ciidamada Soviyetka iyaga dhankooda markaa ay soo saartaan. maskaxda ay mahadiyeen Soviyetka iyo sida dunida inteeda kale markaa ay kaga yaabsadeen maadaama ay soo saarteen qori markaa sida darandooriga u dhaca caalamka intiisa kalena ka yaabsaday. midowga Soviyetka waa kuwa markaa ay mahadiyeen maskaxda ninkan lagu magacaabo Mikhail Kalashnikov maadaama uu farsameeyay qorigan AK47 sida darandoorigana markaas u dhaca, waxaana qorigan kaalin muhiim ah markaas uu ka galay ciidamada markaas Soviyetka hubka markaa dagaaladii ay adeegsanayeen in markaa uu ahaa kaalimaha ugu horeeya mid ku jira. sababta ugu weyn ee markaa loo ikhtiraacay qorigan AK47 waa baahi markaa xilliga loo qabay Soviyetka maadaama dagaal ay wajahayeen in markaa ay helaan qori darandoori u dhaca, waxaana jirta ninkan lagu magacaabo Mikhail Kalashnikov xilli dhaawac uu ahaa 1941 in sidoo kale markaas isbitaalka markaa uu jiifay la soo dhigay ciidamo kale oo markaas ku soo dhaawacmay Soviyetka markaa dagaaladii uu la galay Jarmalka, waxaana markaa ninkan Mikhail Kalashnikov ku dhalatay in markaas dawladiisa uu ka caawiyo si markaas ay guulo dagaalada ay galaysa kaga xaqiijiso in markaa uu soo saaro qori AK47. isku dayo badan markaas uu sameeyay ugu dambeyn waxa markaa suurto gashay in qorigan markaa lagu magacaabo automatic Kalashnikov ama AK47 ninkaniti uu si sax ah markaas uu soo ikhtiraacay saaxadda hubka markaas caalamka laga adeegsadan uu ku soo biiriyay. AK47 waxa tartan uu la galay hubka markaa soo ikhtiraaceen midowgii Soviyetka sanadii 1948 waxaana guulo u xaqiijiyay qorigan AK47 sabab markaa uu noqotay in markaa kalsooni buuxda Soviyetka markaa adeegsigiisa ay siiyaan qorigan AK47 ciidankooda markaa ay ku qalabayaan 1949kii. faafitaanka qoriga noocan AK47 iyo sida dunida inteeda kale markaa ugu baahay wax soo saarkiisa kadib Soviyetka waa kuwa ka ganacsi ku bilaabay qoriga noocan AK47 in dunida markaa ay u iibgeeyaan. wadamada inta badan markaa ay ka iibinayaan Soviyetka qoriga noocan AK47 waxa markaa ay ahaayeen wadamada dhaca dunida saddexaad maadaama xilligaas wadamada dhaca dunida saddexaad ay wajahayeen dagaalo markaas ay ku doonayeen in xornimadooda ay ku soo ceshtaan. Soviyetka si walba markaa ay u xafideen qorigan AK47 naqshadiisa burburkoodii kadib 1991 wadamadii markaa ka burburay midowga Soviyetka intiisa kale oo kuwa markaas ay bilaabay in qorigan markaa aad ay uga sii ganacsadaan dunida inteeda kalena markaas ay u dhoofiyaan. wadamada kaalimaha hore markaas ay ka soo galay qorigan ay soo saaridiisa iyo hubkan in dunida inteeda kale markaa laga iibiyo waxa markaa kamid ah wadamo markaa ay kamid yihiin China, Azerbaijan, Armenia iyo Bulgaria, waana kuwa sidoo kale markaa xitaa naqshadaha qorigan ay gacanta ku dhigay si dunida markaas ay qoryo badan markaas ay u soo saaraan dunida inteeda kalena markaa ay kaga iibiyaan. AK47 oo mid aad u saameeyay nolosha bulshooyinka wadamada dhaca qaaradda Afrika ku nool maadaama qorigan uu yahay dooq ugu horeeya ee inta badan markaa ay door bidaan dagaalada markaa ay u adeegsadaan jabhadaha iyo sidoo kale qabiilada wadamada dhaca qaaradda Afrika ku nool dagaalada dhexdooda ka dhaca. waxaana sidoo kale jirta in qoriga noocan AK47 sabab markaa uu noqdo xitaa nolosha dadyo badan Afrikaan inuu galaafto. qoriga noocan AK47 kaliya ma mid markaa laga xiisay qaaraddan Afrika, waxaana sidoo kale jirta jabhadaha markaa ku nool wadamada dhaca qaaradda Latin America in dagaalada markaa ay wajahayaan ay u door bidaan inay adeegsadaan qoriga noocan darandooriga u dhaca lagu magacaabo AK47. sababta ugu weyn ee loo doorbido qoriga noocan AK47na waa in helistiisu markaa ay fududahay haddii markaa ay tahay suuq madow iyo si toos intaba qiimihiisuna markaa uu yahay mid jaban. Mikhail Kalashnikov oo ah maskaxdii markaa ka dambeysay soo ikhtiraacida qoriga noocan AK47 mid markaa iska fogay mas'uuliyadda sida markaas loo adeegsado qorigiisa maadaama dunida aad markaas ugu baahay, waxaan uu tilmaamay in kaliya markaa uu rabay in dawladdiisa markaa uu ku caawiyo
sidoo kale mas'uul marka uu ka noqon karin sida qorigan marka dunida inteeda kale marka looga adeegsado maadaama qorigan marka uu yahay qori marka aad marka saytay u isticmaalaan bulshooyinka iyo marka ciidamada marka saytay dagaalada marka ay wajahaan inay marka door bidaan inay qaataan qorigan AK47 sida darandoorigana marka u dhaca